wararka ka imaanaya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyada oo ah kuwa rabshado wata ayaa ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan Soomaaliland, waxaana la sheegay inay sii kordhayaan dadka ka qayb qaadanaya dibadbaxyada oo diidan maamulka haatan talada haya. Xogta aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in ay xaaladdu u muuqato inaysan sahlanayn, isla markaana waxa ay keentay in ciidamo dheeraad ah ay dowladda geyso goobihii lagu balamay in mucaaradka ay ku qabsadaan bannaanbaxyadooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka iyo dowladdu ay ku heshiiyeen in xarun walba oo mucaaradka ay ku leeyihiin gobollada dalka agteeda ay ku qabsadaan bannaanbax nabadeed oo ay uga soo horjeedaan dowladda. Laakiin xaalka ayaa iminka isbedelay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa iyo deegaanada kale ee ay ka dhacayaan dibadbaxyada rabshadaha wata, iyadoona wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ay sheegtay wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhacda halkaasi in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Cerro. Waxaa sidoo kale wasaaradda amniga Soomaaliland ay ku eedeysay Cabdiraxmaan Cerro in ciidamo uu kala yimaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in falal argagixisanimo sida uu hadalka u dhigay ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliland inta bannaanbaxyada ay socdaan. Waxaana sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in macquul aysan noqon doonin xaaladda in sidan ay iska sii ahaato oo faraha aan laga laaban doonin haddii la arko wax khatar ku ah ammaanka guud ee Soomaaliland. Musharaxiinta madaxweyne ahna hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa u muuqda inay yihiin kuwa aad iyo aad u soo abaabulay bannaanbaxyadan, waxaana looga soo horjeedaa bisha Sebtembar oo ay ahayd inay doorasho ka dhacdo Soomaaliland iyo saansaanteeda oo haatan aan muuqan.